magaalada Hargeysa waxaa wareysi gaara ku siiyey telefishinka bulsho Sultaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Awgood Ismaaciil. Waxaanu markii ugu horreysay ka hadlay shir ay dhowaan qabsanayaan beelaha dega koonfurta magaalada Hargeysa iyo galbeedka magaalada Burco, taasi oo ay dhowaan shaaciyeen salaadiinta iyo cuqaasha beeshaasi oo suldaankani ka mid yahay. Suldaanka ayaa ka warbixiyey waxyaabaha loogu soo qaadan doono shirkaasi. runta weye beesha shir bay ku baaqday, aniguna salaadiintii ku baaqday iyo guddidii baan ka mid ahaa. Shirka haddii aan kaaga warramo, un TV ga uga warramo, bulshadan uga warramo, shirkaas wax balaayo aan ku ognahay ma jirto. Ragga xogaalka ee odayaasha ee gunta ku jira baan ahay. Shirkaas waa shir nabadeed, laba wajiin buu leeyahay, laba wajiin looga din leeyahay. Marka horeysa beeshu dhaqan ahaan bay u shiraysaa Garxajis, beel weyn oo ballaaran oo soo jireena oo beelaha Soomaaliland waaweyn ka mid ah. Muddo dheer aan shirin xeerarkeedii iyo dhaqankeedii wadatashigeedii iyo midnimadeedii yar kala daadsanayd, marar iyaga laftoodu wax dhex mareen ayay ahayd. Markaa maanta in shir loo ay shir qabsato ay ka shirto midnimadeeda iyo wadatashigeeda iyo mustaqbalkeeda waa ujeeddada koowaad shirka loo qabanaya. Ujeeddada labaad buu shirku leeyahay oo caama waxa weeyaan in nabadgelyada iyo midnimada iyo maanta iyo mustaqbalba Soomaalilan horumarkeeda iyadana lagaga tashado. Wixii Soomaalilan wuxuu soo kordhinaya, wixii Soomaalilan nabadgelyadeeda wuxuu taraaya, wixii Soomaalilan aqoonsigeeda iyo ictiraafkeeda iyo midnimadeeda iyo wadajirkeeda u taraaya, bal iska daaya in maaragtay sas laga qaade waa in khayr laga maleeya. Sultaan Cabdiraxmaan, sidoo kale waxaa jira dagaal dhex mara dhowaan deegaanka Tukaraq ciidamada Soomaaliland iyo kuwa Puntland. Sidoo kale waxaa jira dagaal kale oo beelo walaal ah ku dhex maray deegaanka Darweyne ee gobolka Sinaag. Waxaad ka mid ahay dagaalka dambe salaadiintii markii hore go'aamada la gaaray gundhigga u ahaa, bal labada dagaal sidaad u aragtaa, midna dalka gudihiisa midna xuduudaha Soomaaliland. Marka hore Soomaaliland dee xuduuddaa mustacmal ku sameeyey bay dalalka kale mid tahay ku doodaysaa, waxaa si wanaagsan inay nabadgelyo ku doonto, inay nabadgelyo ku doonto ayaa fiican, inay dagaal ku doontaan uma qabo. Dagaal faa'iido ma leh, Soomaali dagaal way ka daashay, Soomaaliland dhexdeedu ka dhacay, Soomaaliya dhibaato ma ka haysataa. Marka anigu waxaan u arkaa berigii dhaweyta anigu waan tegey, laba jeer baan tegey gobolka Sool. Mar waxaan u tegey nabadeyntii beelaha Bahar Sameeye Qiyaad, markii kambeynkana waan tegey. Dadka deegaankaa Sool waxaan ku arkay dad Soomaaliland u soo jeestay oo Soomaaliya inaanay degin arkay oo waaya arkay, oo maanta sidii Soomaaliland ay wax uga noqon lahaayeen ee diiwaangelin loogu furilaa, ee ay madaxda sare u yeelan lahaayeen, ee baarlamaan cod ku soo baxay u yeelan lahayen, u diyaar baan ugu arkay. Walaale hadday isqabtaan mid unbaa khaldan ama midba khaladka inuu buu leeyahay. Cadaalad baa loo baahan yahay iyo run, cadaalad iyo run baa loo baahan yahay. Arrintaa iminka dambe ee soo noqotay, ee soo noqnoqotay intii heshiiskaa la dhigay, laba jeero wax dhaceen, labadaba khaladku ma sinne e beel baa leh, waana la wada ogyahay. Beeshii cid ka midana kamay soo yimid khaladkaasu anagu naga dhacay, waa foolxumo annaga naga dhacday, annagaa qabna tolow halkaa ha lagu joojiyo, wixii dambana laysaga yimaado kamay soo bixin. Xukuumadduna tallaabo kamay qaadin ciddii khaladkaa bilowday. Waxaa loo baahan yahay markaynu Luqmaan oo labadeenu isqabsanno in la helo cid tahda Cabdiraxmaan oodaa khaldan ama Luqmaan oodaa khaldan oo kiiskii halkaa ka bilowda, oo keena khaldan ku horreysiisa, keena kalena intuu ku yeeshay ka qabata. Laakiin haddii mar walba la yahay gacan biraa wax lagaga qabanaya, gacanbira wax lagaga qabanaya, wardee ilaahay khaladka dadka dhexaysiya ma odhan. Kaftanna haddaan ku diro garaqsiga badan hayska daayo madaxweynu TV-yada magaabin inuu tuwan arkaayo, garaqsi bay kaga hadhay madaxweyne moogti. Dadkan waa dadka madaxweynaha hadda iska shicibiyo siyaasiba, waa dadka adunba maanta madaxweynaha, waxba ha garnaqsanine, wixii aad qaban kartana qabo, ilaahayna kaasho, daacadnimadan ku dadaal. Mujtamacna waxaa looga baahan yahay inay la shaqeeyaan, inay la shaqeeyaan ayaa looga baahan yahay. Waxaan hadalkaa ku gebagebeynayaa dadka hadiyo jiraale dhawaaqa xanafta leh ee doorashadii ku saabsan daba wada dalka ee ku hadlaya ee meelaha shirarka ka qabanaya, yaa waxaan leeyahay waxa hal iska daayo laga waantoobo. Waxaa jira dadaan xil bahayn, oon mas-uuliyiin bahayn, ninaan suldaan bahayn oo suldaan iska sheegan ayaa jira, wuxuu doono odhanaya mid suldaano waxuun ku hadlayaa jira. Haddi ma fahanti, intaan midna aakhiradiisa iyo adduunkiisa iyo dalka toona uma wacna. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.